بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله قبلي نست فريست عن سلامة يا وزير الديدي ما مديني وزير قضيجة وزير داوينك اي وزير كحوغينك سيدو كلو عن سلامة يا وزير كحوغينك دينتي وقافتا اي وزير كحوغينك قاشانديقا قدوميها أورور كقرنك هو يوينك سوماليات هو يبتولو ايو قدوميها أورور كهوينك قول كبنادر ما مبارقب iyo gudoomiyaha walaashay gudoomiyaha xugeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir walaashay Basma iyo walaashay degmada maanta marti gelisay Zainab Xabse dhamaantiina waxaan ugu salaamayaa assalaamu alaykum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh waxaan rawaa si gaar ah inaan xataa si fiican u salaamo gabdhahan ku dhaarto dhiigeeyay dhuuxeeyay gabdhaha u dhaartay dariiskan u xirtay difaaca dalka iyo diinta iyo dadka Soomaaliyeed xoog dalka sigaar aan islaama curudka ciidamada qalabka sida asalaamtiin dhamaantiin haddana ay ciidamada qalabka sida horta hadal nooma furno hol bis baan laga rabaa waxaan idin sheegayaa haweenka Soomaaliyeed oo dhamaantooda isku wada xiran ciidan iyo shacabka qof cilin kara ma jira qof ka hor istaagi kara ma jira waxaa la rabaa marka hal su'aal baa li weydiin maadaama tahay generaladeena dagaalna lagu dhawaaqay qaabkee baa ugu haboon inaan la dagaalano shabaabka waxaan idiin sheegaa saddex shay haddaan haweenka Soomaaliyeed hadda ku dadaalno shabaab dalkan ay waa laga ciirib tirayaa saddexdaas midiin sheegaa waxa u diideysiin horta guri walaa kiro walaa marti walaa maxaan ku raadaa ehel gurigeena waa ka mamnuuc goofkeena waa ka mamnuuc guurna mana geeyaan sooma saddexdaas inta ma ku heshiin kana laa guri walaa goof walaa guur لا غوري ولا غوف ولا هي لا هي غوري ولا غوف هي قبلو لا غوري ولا غوف ولا غور لا غوري ولا غوف ولا غور انت صداو دينو بنانك برحت اسكينايان عيدمد خوغ دلكانا دميسرايو intaas kaliya haddaa ku dadaalno bannaankii kuliyooda wada imaanayaan anagu haddaan nahay gabdhaha ku jira ciidamada qalabka sida karfanteen mar hore iibsan saa soomaa gabdhooy waxaa ku dhaaranay inaad dalka difaacno maxaa ku raadaa dhiigan u hurno soomaaha waxaa ku dhaaranay ama shahiidnimo ama inaa sharaf ku noolaano idinkana waxaan rabaa haweenka gobolka Banaadir mar baan idinka tirsanaa bahdiin oo agaasimaha amniga gobolka Banaadir aan ahaa maanta waxaan ku faraxsanahay labada bahaan ka tirsanahay oo aan ku matalo kursi aan darajada neeto maanta horta inaan wada joogtiin waxaa rabaa inaan ka qayb qaadatiin howlgalada socda gobolka Banaadir waan ogahay awoodda saxda ah iyo runta haddii la isku rawo waa haweenka Soomaaliyeed waxaa rabaa waxaa idinka niga rabaa booshashka anaga idiin xiran beekaamyada anaga idiin sita idinka manoo tilmaami kartiin meeshay ku jiraan ma soo saari kartiin banaanka ma nagu soo saari kartiin kulligeena kulligeena waxaa la rabaa nabiyeena calayhi salaatu wasalaam nin ka weynoo u dhintay ama u dagaalay xuquuqda haweenka ma jira oo islaameed markuu buurka ka soo degay uu isku qalqalay oo risaalada ku soo degtay yaahid qofka ugu horeeya oo la hadloo dhahay wallaahi luun ilaahay ku waalayna oo ku dayacayna yaahid waxaaskiisa ummahaatul mu'miniin khadiija maanta waxaan hoggaaminaysaa waa wasiiradeen hee خديجة حد ما أنت هذا كهر نهلك كانت الصعود والرب الكعبة لبف لب أوبشن بس نوفرا أمينا كقحنه أمينا قورعنه وحكلون نوهرسن والله ولا زيت أهين مجرته محنكوي شيني لا هي قوري ولا قوف ولا قور كعليا لا هي لا هي لا هي guur haddee rabaan aakhireega xurulciinta ka doonnaayeen waxaan hubaa xurulciintaas inta anaga inaan noqon doono ugu hor inaan yoomil qiyaama dhaarta anaga dharka u dhaarana waan u taaganahay wiileenan waan u taagan anayna idinkana garab gala noo tilmaama meeshay ku jiraan farta nooga fiiqa haddaa kor u hadli lahayn weysin xataa aalada hoose nagu soo gudbiya gudoomiyaasheenna iyo degmooyinkii saldhigyadoo dhan waa wada diyaar ama gudoomiye degma ha noqdo ama taliye saldhig ha noqdo kulliyana misgaran gacan qabsanay kulliyana ma ka soo horjeesanay
heshiiska inuu muxuu ahaa laahe laa guri walaa goof walaa guur ku celiya laahe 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 guuleysta idinkana waa maadsantihiin.